shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay todobaadkan magaalada Garoow ee caasimadda maamul goboleedkaasi ee Puntland. Shirkan oo ahaa mid todobaadkiiba mar la qabto ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. kulankan oo intiisa badan ay goobjoog ahaayeen xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa todobaadkan looga hadlay xaaladaha amni ee ka taagan dowlad goboleedkaasi iyadoona deegaano ka tirsan maamulkaasi ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi Puntland. xaaladda gobolada Puntland, abaaraha marar qaar ku dhufta deegaanada Puntland, iyo arrimaha bini'aadinimada ee gobolada maamulkaasi. Puntland oo ka mid ah maamulada ay ka dhaceen doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka ayaa xilligan waxa ay u diyaar garoobaysaa diyaarinta goobihii ay ka dhici lahaayeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaan deegaanada maamul goboleedyada ay ka dhici doonto. waxaa sidaasi oo kale ciidamada maamulkaasi ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi Puntland oo intooda badan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulkaasi. Axmed Wacane, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.